قطع قراء إسماعيل قراد كبلوينتا جامع سياد قراد عبد الله قراد سليمان قراد محمد قراد كبلوينتا وريهم بدنا أما تشينيس بدنا قراد عبد الرساق قراد صوفي قراد دران واه قراد كبلوينتا أحمد قراد يو سيدو أوكلي قراد محمد أبشر واه قراد كجود إيه بلوينتا بركات سلام الله عليكم ومدى الصومالية ملك صدفاء دين كتشوكتان سودو وادا garaadada sool sanaagiya ayn oo dabcan uu hormuud u yahay ama dabcan magacyada hadaan kala horaysiyaba waa garaaja garaa ismaaciil garaadka beelweynta jaamac siyaad garaad abdullahi garaad saleeman garaad maxamed garaadka beelweynta waariyahan badane ama jeenis badane garaad abdirsaaq garaad soofe garaad duran oo ah garaadka beelweynta ahmed garaad iyo sidoo oo kale garaad maxamed abshir oo ah garaadka guud ee beelweynta barkad iyo caaqil dabagooyo oo caaqilka ee boqor dabagooyo oo ah boqorka beelaha hayaag iyo dabcan cuqaashi gobolada sool sanaad yaayn iyo fiqishini kama maqna suldaan mustafa awseed oo beelweynta fiqishini hoggaaminaya dhamaan waxa ay tageen gobolka cayn halkaas ayayna shir uga furmaya shirkaas oo ku saabsan amniga iyo halganka dabcan dagaalo nagu soo foodlay maalmaha soo socda ama dabcan sanadaha soo socda ay damcayaan inay soo qaadaan maamulka isaaq laan ee sida xoog ah looga saaray gobolka sool garaad jaamac garaad ismaaciil oo ah garaadka mideeyay dhulbahantay ama garaad mideeyay la dhaho ayaa kooxaha jabaahirta ee gobolka cayn kor u qaadeen iyagoo si heer saraha u soo dhaweeyey sidoo oo kale halkaas waxaa ka hadlay garaad cabdullaahi garaad saleeman marka uu marayay degmada wirwid sidoo oo kale garaadka guud ee beela axmed garaad garaad cabdirisaaq garaad soofe garaad duraan ayaa hadlay oo si heer saraha u hadlay dabcan muuqaalka ugu horreeya waxaan ini oga hayaa dabcan garaad jaamac garaad ismaaciil oo jamaahiirtu أي كر أقاضة يعني ليه سلو جرا نبض بين نبض ربنا هدي نبض هلا نوا بالله يا حمدي هدي نبض لوا ينا وفي الله يا حمدي لبض وهو كدو عيننا هذه عاد بالدي سلام يا لما إن شعب وينها قبل كعين هدي أي سلادين يهين هدي أي عقال يهين هدي أي مدح كلو سياسيين هدي أي هوين كأن شرفت بدن يهين هدي أي دل يرضى يسحافة يهين هدي أي قناع ستدا يهين هدي أي علوم ذا يهين لما أنت غير قبل كعين وارد السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي إلهي بام مهدي سكره أنت الناس أو ما أنت السجون نمي قرونكي حفظه مالين خير قبطاه مالين عرق ومدرك خير قبي إلهي ذاتك وقلت لك لي وكدا أيوه نسيبنا عينوية لأني إله طبعاً هذا هلك مقالك كتشوتيو سيدو أو كله دك ماذا ورد ورد ساك مركي أي سوس عدون أسس عدين قبل كعين وها هلك سوين لوجس ودوي دك ماذا ورد ورد شعب كي دمان هالدور كا دك ماذا ورد ورد يو طبعاً بلي عادة هرفادي دمان جيجي قبلوين تبرك هذا سهر سرا أي جراد هذا أسس ودويين هلك طبعاً وها قدرت هير سرا كتشي دي جراد عبد الله جراد سليمان جراد محمد سقو ده هاي dabcan gobolada hawdka waa goboladii hormuudka u ahaa halganka ka hana qaaday gobolka sool dabcan naf iyo maalna ku bixiyay garaad abdullahi garaad saleeman garaad maxamed ayaa si heer sare ah dabcan loogu soo dhaweeyay oo dabcan oo la socday garaadada ayaa u mahadnaqay shacabka degmada wirwid horfadhi dabcan balicaad iyo deegaanada beelweynta barkad muqaal ayaan horta halkaasna idinka haya muqaalkaan isla yareeyno maanta muqaaladu waa badan yahay waxaanu hoggaaminaya madaxweynaha si khaas ah ee ma doona ilaa siinta isaa waa inuu ka saxraa waa quraan intaas ma yeeyo kala tagi baa taan hawo muqaalada ee barakaat aad iyo aad baan naasati reer urmud degmada urmud bishada ku noolay sharafta badan haday tahay caarnimada ilmada gabdhaha dhalinyarada mutacalimiinta aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa sida sharafta badan ee buruxa badan ee gobonimada ah aad noo soo dhaweyseen qaybtada walahaynisiyaad iyo aad baad u mahadsan tihiin intaa kadib ada waxaanu ka mid ahaa saxaamood safarka iyo kuu daaraya dhowr qodob qodobka koowaad inaanu deegaanada soo maro
halkaas ayaan ku joojinayaa in gobolada garaadada ama garaadada gobol ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ayaa heerti waabariyeysa ka u aanba baxay gobolka Cayn dabcan halkaas oo shir uu uga furmayo shirkaas oo amniga iyo dabcan dagaalada soo foodale dabcan lala gali doono maamulka beelaha isaga dabcan si iskaashiga difaaca gobolada khaatumo dabcan loo xoojiyo ayaa shir halka uga furmaya sidoo kale dabcan garaadada waxaa ka mid ahaa garaad Abdullahi garaad Salebaan garaad Maxamed garaad Jaan garaad Ismaaciil garaad Ducaale garaad Cabdirsaa garaad Soofi garaad Duran garaad Maxamed Abshir iyo garaadadii iyo boqoradii gobolada Sool Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale suldaankii beelaha fiqashini suldaan Mustafa Hussein ayaa ka mid ahaa dadka maanta u aanba baxay gobolka Cayn oo dabcan si heer sare ah loogu soo dhaweeyay gobolka Cayn qodobadii ugu dambeeyayna waxaa qabsaday garaadka guud ee beelaha Ahmed Egraad waa garaad Cabdirsaa garaad Soofi garaad Duran oo ah garaadka guud ee Belweynta Ahmed Egraad waxa difaacaysan cirdigi waxa difaacaysan deegaankiina far isla loogu qaada far ninkii u qaada deegaankiina far shan baad u qaadaysa fasax baad u haysataa saasaan ku leenahay dadka iyagana waxaanu leenahay ilaa la idin taabto oo deegaankiina la soo weeraro oo cul soo baxay aad aragtaan deegaankiina ku sugnada hadii la diido wiilashaas joogi waayaan wiilasha maratuurki haday joogi waayaan ee magacyadooda la yaqaano ee aanu deriska nahay haday joogi waayaan waad isdifaacaysan waxaad difaacaysan naftiina waxaad saacaysan sharafkiina santihiin isgarabtaaga aad samayseen waxaad kaloo ku mahadsantihiin halgankii aynu maaratay nafteena iyo maalkeena ku difaacaynay haddaad tii reer gobolka Cayn halkaas hadaan ku joojiyo muuqaalka garaadka guud ee beelaha Axmed ee garaad garaad Cabsaa garaad Soofi garaad Duran saaka saddex saac iyo xoogaa markii la mirayay ayay beel garaadada Sool Sanaag iyo Cayn oo dabcan uu hoggaaminayay garaad Cabdirsaa garaad Soofi garaad Duran garaadka guud ee beelweynta Axmed garaad sida oo kale garaadada waxaa ka mid ahaa garaadka guud ee beelaha ugaaryahan waa garaad Cabdullaahi garaad Salebaan garaad Maxamed iyo sidoo kale garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad waa garaad Jaamac garaad Ismaaciil garaad Ducaale iyo garaadka dabcan beelweynta Barkaad waa guuleeda garaad waa garaad Maxamed Abshir oo dhanka iyo xajka ka yimi deegaan ahaan halkaas ayuu degan yahay sida oo kale garaadadan ayaa halkaas waxay iskaga kaashan doonaan sidii loo adkeyn lahaa halganka ama dabcan dagaalada nagu soo foodale ee lala geli doono beelaha isaaq kuwaas oo doraalo ku socda dabcan garaadadan ayaa shir halkaas maalmaha soo socda uga furmi doonaa shirkaas oo lagu xoojinayo amniga iyo iskaashiga beelweynta dhulbaante meel kasta ee daafaha dunida ka joogan shirka uga furmay gobolka Cayn ayaa waxa uu daaran yahay sidii halganka loo mideyn lahaa loona ambaqaadi lahaa dhululalka dabcan waqtiyadii Ingiriiska nalaga qaaday ee Ingiriisku uu dabcan beelaha isaaq ku wareejiyay sidii dib looga soo celin lahaa marka waxaan leeyahay soo dhawaada idleenahay garaadayaal ama garaadada Sool Sanaag iyo Cayn dhammaantiin halgan baad ku suntantihiin halgankiina qayb weyn baad ka qaadateen shacabkiiniina waad midayseen ilaahay ajar iyo xasanaad haydinka siiyo halgankii 8 bilood ahaa halgankii dhiigu ku daatay halgankii kumanaan iyo kumanaan ay u godgaleen kumanaan ay ku waayeen xubnahooda garaadada gobolada Sool Sanaag iyo Cayn haba ugu horeeyay garaadkii garaadka guud waa garaad Jaamac garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelweynta Rubaante ilaa ka ugu hooseeyay waxay ahaayeen siyaasiyiintii iyo madaxdii aan anagu hub ahaan ugu dagaalamaynay garaadadan halganka qayb weyn bay ka ahaayeen waxaan leenahay ajar iyo xasanaad ilaahay naga siiyo halganka qayb weyn baad ka ahaydeen horena u sii socda hawshuna way soconaysaa halgankuna waa bilow ee dhammaadna leh dagaalada ay rabaan kooxaha urgufyada argagixisada isaaq ahlaan inay soo qaadaan dagaalku wuu daba dheeraan doonaa in la adkaystaa loo baahan yahay wax yarna cagaha dhulka lagu hayo dabcan guush intaasaa ka xigta qoliyahan urgufyada ahna waxaan leenahay nabadna waa rabnaa colaadna waa rabnaa bilmi xadka bedeli kartaa nabadna waa rabnaa colaadna waa rabnaa nabad iyo colaad labadaba waa rabaa both of them kaad qaadatid baan qaadanaya bal maxaad ka bedeli kartaa bal adigu maxaad ka bedeli kartaa laangaab dhalay baa tahay oo bal muuqaalka sii sheer gareeya like iyo commenti badanna soo daadiya jow jow.